ميزانيتاسي اما وددي الهي ده شرعي هي سو مرتي سو مري فير جبليو دبن عيب قطه ان 23 دغمه دورش ميزانيدودي بارلمانك سو شرعي كسو غلا تي جبليو شرعي در كسو غشوا عيب حدي ما يكو شرعي او غاسمي وينا شرعي درنا قاعد كان مالي ولا انا قاعد كان مالي اللي بعمد اغلبيه دغلها ديغان كجبلي اي سيده وين اوغه سو هرجيده مايرك مغالده جبلي محمد امين عمر عبدي ايا كلان كلا قاطي مغالده جبلي غديده دبغال كا هانتيدا قرانكا اي بارلمانكا جمهوريهد سوماليلاند هلكاسي او هادل سو دوينا اوغه سو جيديي افاينكا اغلبيه ده غلها ديغان كا جبلي احمد عيسود احمد ايا وحادلدي سي كميدها سيده دبغال كا مصطفى يو دمان خليبانادا كلها وكيلدا غديده دبغال كا هانتيدا قرانكا way soo dhawinayna gibilku soo dhawaadayna leenahay aan waxaanu diyaar u nahay inaannu sidii ay horobay nooga dhaxayso wada shaqeynto sida uu sheegay xeerka number 23 qodobadiisa coalition iyo boqol iyo toddoba soo dhawaada insha Allah way soo wareysan doonaa sidoo kale gudoomiyaha gudida dabagalka hantida qaranka golaha baarlamaanka ayaa isaguna halkaas ka sheegay in maayirka magaalada gibil ee maxamed amin umar abdi ay door jeer ugu yeereen si ay wax ugu weydiiyaan dhankiisa eedaha ay u soo jeediyeen golihiisu uu ka dhagaadeeyay isla markaasina aanu u iman waxana hadaladiisi kamid ahaa khilaafkii golaha deegaanka ku taagan yahay aan wali la xallin xildhibaanadii majority ahaa oo sidii xildhibaan way ku xigeen ku jiro inay waxa weydiiyay golihii deegaanka ee dadkii doortay aan waxa weeyay mas'uuliyadii loo doortay inay golaha ka shaqeeyaan inay waxa weeyay ka shaqayn kari waayeen maamul xumo weynagii hore isku aragnay ayadu noo soo gudbiseen dacwadiini iyo dareenkii aad ka qabteen degmada iyo maamulkeeda iyo qaabku wax waday waxaanu mas-uuliyaddana saaran anaga u gudanaynaa waajibaadka dastuuriga iyo kuwa xilwasaadka goolahaba anaga u gudanaynaa aanu go-aansanay inaanu dhankii kale fulinta maayirkii aan la kulanno tirada laba goor ayaan usoo qornay waraaqo golaha wakiilada gaar ahaan gudiga ka yimid aad baan uga xunnahay inuu golihii ku gacansan nima waayey waxaa halkaa nooga soo baxday iyadoo xukunku iyo garsoorka iyo shuruucdu waxa weeye in rule of law la dabaqay tahay waxaa nooga soo baxday mas-uuliyad daro waxaa nooga soo baxday in haddua la ka dhigo waxaa la sheegayo qofku haddii marka wax la weydiiye waa lagu haddii culayska mas-uuliyadda la saaro marka qofka lasoo eedeeyo lah waxay waxaasaanu ka tabanaynaa iyo waxay waxa sameeyey culays baa ku wareegay culayska ku wareegana waxa weye inuu caddayn keeno oo istifaaco xaqa difaaca waa xaq waxa weeye dastuurka iyo xeerarka qawaaniinta dalka oo dhan tilmaameen marka inuu maayirku iman waayo golihi wakiilada iman waayo waxay ku tahay sharci jabin waxay ku tahay tixgelin la-aan golihii umada doortay inuu gudigo kaliya kuma gafin wuxuu ku gafin 28 xildhibaan golaha wakiilada gana socdaa marka nabeysan golaha waxaan doonaynaa dhacdada gebiley ka taagan oo falxibaku ahaa qarankana gebiley waa meel lafdhabar u ah in meel lagu ciyaaro maaha lagu ciyaaro laga dhigo wax waxa weye nin maamulanayo oo nin maamulanayo ummaddii raggii laydin la doortay mas-uuliyaddii loo dheeriyey inay gudan kari waayaan dowladduna waxa weye intaa waan ku eegayno waxaanu maadaama fulintii to waxna heshiltana fulintii qayb ka mid a tahay inaanu ku tixgelinaanu damacnay waxaad aragtay inay halkii la gaadhin waayo waxaanu anagu ballan qaaday inaanu golaha hordhigno maayirka waxaan ogleyaan degmada maamulkeedii maaliyadeed miisaaniyadda qaranka lagu soo galay waan raggii la doortay ansixin waxaanu ballan u qaadaynaa inaan miisaaniyad aan sharcigii iyo xeerarkii dalka marin inaanay golaha ka gudbin waa ballan weeye ilaa shirgudoon ilaa xildhibaan laisku waafaqsan miisaaniyaddaasi ama waddadii ee lahayd ee sharciga ahayd ee soo mar jirtay soo maray reer gibley oo dhan bayna ceeb ku tahay in 23 degmo doorasho miisaaniyadahoodii baarlamanka si sharciga kusoo galaan tii gibley sharci dara kusoo gasho waa ceeb weyn haddii maayirku uu sharciga u hogaansami waayena sharci darana gaadkan maayo golahana ka gaadkan maayo waxa weeye haddii aynu abuurno jawi nin maayir oo la doortay wuxuu doonu ku samayn karayo sabab golaha deegaanka ku shaqeeya ma jirin golaha deegaanka la baabiyo wey oo markaa maayirka lasoo magacaabi jiray iyo xogayin lasoo magacaabi jiray waan usheegaynaa inaan maanta markaan magaalada nagay maayirka maayirada waan la kulmaynay gobolada markaan marayna qaar ka mida waan la kulmaynay sababta
xildhibaanadii uu diiday ilaa inta sharci ka soo baxay lala kulmo xaaradii nagana waa ceeb wey annaga ceeb nagu tahay wixaanu ku shaqeyna inay ceeb ku tahay sharcigii aynu inaynu dabaqna doonin haddii inay siiryeelin bay ceeb ku tahay in ninku intuu aad yaroo dhalatay wax diido go-aanadii sharciga ha diido uu haddana soo dhex fadhiisto meel gol iyo joogaan waxaanu arkaynay inaan nafahayga markaa beenu sheegay bay aanu arkaynay marka idinkuna waxaanu idiin soo jeedinayna inaad si degan oo sharciga ku shaqaysaan waa cabdisalaam maxamed bade bulsha tv